arrinka ku saabsan dad badan ayaa u xuslinaya in ay jago qabtaan Soomaaliya. Jagadu madaxweyne kaliya maaha, xildhibaan baarlamaan baa jira. Madaxweynuhu hadduu la doorto qofka noqdaba ra'iisul wasaare ayuu keenayaa, ra'iisul wasaaruhu wasiirre ayuu keenayaa, dalku maareeyaal buu leeyahay, agaasiyaal buu leeyahay. Soomaaliya saad la socotay dhib badan baa ka dhacay 30 sano, wax badan baa la kala tabanayaa. Dad ayaa jira gacantooda dad ay ku maqan yihiin, dad ayaa jira hanti boobay 18 gobol marka la fiiriyo iyadoon loo kala harin, dad ayaa jira weli ay dhici karto in ay xil hayaan ama ay xil raadinayaan ayagoo weli hanti Islaameed boobay. Qof cenkeeya ayaa mansabka kursiga heerku doonaba ha ahaadee ku fadhiisan kara marka laga yimaado inta aan sheego dhan. Xaalkaa waa sidee? Marka laga hadlayo in dadka soo doonanaya shaqada horta labaa loo kala qaadaa, qofka inuu soo doonto shaqo la xiriirta civil servant-ga oo ah agaasimaha guud iyo wax ka hooseeya, ama qofka inuu soo doonto jagada madaxweyne oo kale oo xubin siyaasadeed. Haddaan kasoo qaadno madaxweyne oo kale, dastuurka ayaa tilmaamaya waxa looga baahan yahay, sharciga ugu baahan yahay, shuruuda uga baahan yahay qofka noqonaya inuu noqdo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya. Qodobka 88 dastuurka wuxuu leeyahay waa inuu ahaadaa qof muwaadin Soomaali ah oo muslim ah. Markaas la sii fasiro waxay noqonaysaa muwaadin Soomaali ah. Hadda xilligan la joogo ma jiro sharciga citizenship, ma jiro. Waxaa loo noqonaa markii oo noqonaya sharci jiro sharciga citizenshipka restigistii, taasoo dhahay waxaa Soomaali lagu noqdaa dhalasho, inay ku dhaleen aabi iyo hooyo, ama in aad samaysay codsi ood codsatay in lagaa dhigo Soomaali. Marka sharcigu wuxuu kaloo ku weydiinayaa markaad tahay Soomaali, wuxuu kaloo ku weydiinaa inaad tahay good citizen inaad tahay. Taasi waxay tahay inaad ogosha inaad qaaday waajibaadka laga rabo muwaadinka. Waxaa jira waajibaad muwaadinka laga rabo iyo xuquuq muwaadinka uu leeyahay. Xuquuqda uu leeyahay waxay tahay in la doorto inuu wax doorto. Waajibaadka laga rabona waxay tahay kow, waxa ugu horreeya ilaa 9 ayuu dastuurka sheegayaa, qodobka 42 waxa uu leeyahay waa inuu noqdaa wadani daacad u ah wadanka iyo horumartiisa. Markaas waxaa meesha rabaa inuu ahaado qof daacad ah. Sika waxaa kaloo shardi kamid a inuu noqdo qof ka qayb qaata hawsha muwaadinka wanaagsan. Hadduu qofka muwaadiniintu wax u dhimaya hantidooda qaadanaya, ama oo uu ku sameynayo waxyaabo wax u dhimaya iyaga jismigooda ama arrimo kale, taasi waxay noqonaysaa inuusan imaan karin. Waxaa loo baahan yahay mas-uuliyad waalidnimo inuu leeyahay. Waxaa loo baahan inuu yahay aabe, yahay family leh, si uu ugu noqdo role model ama ugu noqdo example dhalinyarada soo socota. Waxaa kaloo loo baahan yahay inuu yahay qof dhiirigeliya midnimada. Lama rabo inuu yahay qof separatist ah oo Soomaalinimada diidan. Example ka soo qaad qof haddii uu yahay qof tagay, maxaan ku dhahaa, Soomaaliland oo kale kasoo shaqeeyay oo midnimada Soomaaliya ka hor yimid, ma noqon karaa, ma galba karaa madaxweynenima? Marka taas waxay noqonaysaa good citizen ma aha ninkan, duty-gii loo idmada ma sameyn. Waxaa kaloo rabaa inuu noqdo qof dhiirigeliya isla xisaabtanka iyo sharciga oo ka hor yimaada musuqmaasuqa iyo arrimahaas. Waxaa kaloo loo baahan yahay inuu noqdo qof canshuurta bixiya. Waxaa kaloo loo baahan yahay inuu noqdo qof difaaca dhulka Soomaaliyeed. Haddii uu mar oo ka qayb qaatay wax yeelaya dhulka Soomaaliyeed, iyana wuxuu noqonaa qof aanan noqon karin. Shuruudaasoo shuruud u oolaysa keliya oo ah inuu ahaado muwaadin. Waxaa kale oo laga rabaa inuu ahaado muslim, inkastoo aanu dastuurka sii sheegin qofka inuu muslim sunni ay noqonayo, inuu noqonayo muslim keliya. Muslim keliya haddii la waxaa soo geli karo, qofka shiicada xataa waa tartami karaa inuu qoraysa. Marka taasoo kale waxay noqon doontaa in la sii faafahay, sababtoo ah dadka Soomaaliya sharciga dejinaya markaa maynan ogeyn ama maynan gelin caqligooda in qof Soomaali uu noo kara shiico. Laakiin hadda waa dhacday. Marka waxaa loo baahan yahay meeshaas oo kale in la sii faafahay, inuu noqdo qof Soomaaliya muslim ah oo sunni ah. Waxaa kaloo loogu baahan yahay da'diisu waraan inay noqoto 40 sano qofka madaxweynaha. Waxaa kaloo laga rabaa inuu yeesho competence, awood, oo awooddaasoo ah inuu leeyahay aqoon la xiriirta hogaaminta ama inuu leeyahay khibrad la xiriirta hogaaminta. Taas ayaa waxay tahay mid culus oo ah adduunyada badankeed waxay sameeyaan dadka, in qofka marka hore uu leeyahay profession, xirfad shaqo, kadibna uu ku biiray xirfadda siyaasadda, taasoo keenaysa inuu helo aqoonti iyo waayo aragnimadii oo dhammaystiran. Sharciga Soomaali waa weydiinaa, laakiin badanaa inta badan lama weydiiyo dadka oo soo doonta madaxweynaha.
waxa kaloo aad iyana u muhiim ah experience-ga. Experience-ga waxay tahay qofku inuu yeesho xirfad la xiriirta hogaaminta. Hogaaminta marka maxaa la xiriira? Xirfado badan ayaa la xiriira. Waxaa ka mid ah in qofku inuu ka shaqeeyo hab ganacsi oo hogaamiya oo ka aada jeermaan, inuu kasoo shaqeeyo, kasoo qaado taliya ciidan inuu noqdo hogaamin, taliya guud ciidan inuu noqdo kale, ama taliya ciidan boliis inuu noqdo kale. Hogaaminta ayaa ka mid tahay. Waa inuu hogaamin soo mara muddo dheer, 10 sano, 12 sano. Waxaa kaloo rabaa waayo aragnimadiisa inay tusin dadka inuu ahaa qof daacadnimadiisa liidato, qof aan hufnayn, qof aan maxaan ku dhaha horumarsan, hadduu ahaa qof musuqmaasuq sameynaya, dastuurka iyo sharciga ku tumanayay ee xasha sameynaya ma noqonayso inuu taasi reference ma u noqonayso oo ku helo experience waxaa ahaa jir hogaamiya inuu dhaho qofka. Waxaa kaloo looga baahan yahay inuu ahaado qofka soo dalbanaayo, qof maskaxdiisu caafimaad qabto. Adduunyada maskaxda caafimaad qabto hadda ayay rabaan dastuurada badan lagu daro, sababtoo ah tan iyo markii uu qabtay Trump, adduunyada waxay isweydiisay xaaladda maskaxdiisa. Marka madaxweynaha waxaa loo baahan yahay maskaxiyan iyo jismiyan inuu helo laba shahaado oo mid tahay physical fitness dhakhtarka soo sameeya, midna ay soo sameeyaan dhakhaatiirta dhimirka oo la yiraahdo psychiatric, inuu isaga xagga maskaxda ka fiyooya. Taas waxaa kaloo laga qaadaa taliyayaasha ciidamada nuclearka adduunka dhan maamusho, 6 bilood mar ayay waxay maraa in maskaxdooda ay taam tahay in kale. Marka ugu dambeysa waxaa laga rabaa madaxweynaha inuusan dembi gelin culus. Taas marka ayaa dembi culus iyo dembi fudud ayaa jira. Marka wuxuu la imaanayaa warqad inuusan wax dembi gelin oo maxkamadii xukumin. Laakiin waxaad u malaysaa in arrimahaas aan la samayn Soomaaliya marka uu madaxweynaha la dooranayo marka 2017 waxaan joogay Muqdisho, waqtiga aad ay u gaabnaa oo dadka oo candidate ka imaanaya. Qofku uu imaanaya wuxuu dhiibaya oo keliya lacagta. Markuu lacagta dhiibo, hore ayaa laga diiwaangelinaya. Waa in ay jirtaa qofka in la diiwaangeliyo. Marka la diiwaangelinta oo soo codso codsiga uu keeno, la yiraahdaa uma qalantid iyo waa u qalantaa. Marka la yiraahdo uma qalantid, waa in la siiyaa marka qofkii oo muwaadinka ahay xaq inuu aado maxkamad. Wadamada adduunyada waxay siiyaan u dhexeeya badanaa 5 iyo 7 maalmood oo qofka haddii loo soo diido disqualified laga dhigo inuu u tartamo madaxweynenimada oo maxkamadda aado oo ku doodo. Haddii maxkamadda ay ku raacdo guddigii, markaas soo ma noqon karo. Haddii maxkamadda guddiga go'aankiisa burisana, markaas uu soo noqonayaa xaq ayuu leeyahay qor. Marka aniga arrimahaas oo idil ma dhacaan waddankanaga, waxaa jirta qofka markuu yimaadaba wuxuu keensadaa arji iyo lacagtii fiigii isla wada keenaa. Laakiin lama weydiiyo arrimaha la xiriira muwaadinimada, arrimaha la xiriira muslimnimada. Waxaasoo idil waxay yihiin wax oo guddiga laftirkiisa uma diyaarsano. Guddiga doorashada qabanaya waxaa sameeya baarlamaanka marka la doorto, iyo guddoomiyaha baarlamaanka marka la doorto ayuu wuxuu magacaabaa guddiga doorasho madaxweyne. Guddigaas marka waxaa lagu keenaa 4.5. marka iyaga laftirkooda uma diyaarsana inay hubiyaan ama ay ku sameeyaan vetting arrimahan dastuurka uu sheegayo, marka waa arrimo technical oo u baahan in doorashada soo socota si fiican looga fikiro. aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay aqoonyahan mudane Daahir Maxamed Maxamuud, sharci yaqaan Soomaaliyeed oo aan la xiriiray isagoo ku sugan magaalada London. Waa kaaga mahadcelinayaa waqtigaaga.